miyaa xisbiga muxaafidka ee gobolka Togdheer mudane Sahal Aadan Maxamed ayaa munaasabad ballaaran oo soo dhaweynay isla mar ahaantaasina Hadima Sharafeed uu sameeyay mas'uuliyiin ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga kulmiye isla mar ahaantaasina kasoo kala jeeda gobollada dalka Soomaaliland munaasabadaasi miyaa xisbiga muxaafidka ee kulmiye kusoo dhaweynayay mas'uuliyiintani oo iyagu maalmihii u dambeeyay u joogay magaalada Burce ee gobolkani Togdheer sidee u dardargelin lahaayeen howlaha xisbiga ee gobolkani Togdheer isla mar ahaantaasina ay u berber istaag lahaayeen guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee gobolka Togdheer mudane Sahal Aadan Maxamed ayaa waxa ugu horreyntiiba munaasabadaasi ka hadlay xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidh iyo mudane Sahal Aadan Maxamed iyo mas-uuliyiin kale isla mar ahaantaasina ay si wada jir ah u soo dhaweeyeen mas-uuliyiintani ka tirsan xisbiga muxaafidka ee dalka isla mar ahaantaasina kasoo kala jeeda gobollada dalka Soomaaliland waxaana hadalladoodii ka mid ahaa goobtida ballaaran soo dhawaada xisbigii baa fadhiya halkan hadday golo dhexaatayo hadday taageerayaaltay hadday xildhibaanatay hadday tahay ganacsataba waa soo dhaweynayaa waana waydu ku hambalaynaa runtii inaa doonaysaan inaa xisbiga toosisaan hurdada ka toosisaan waa run waxaa la galay waynu ogno doorashadii madaxweynuhu digreetu uu ku dhawaaqay waqtigii la qaban lahaa macnihii madaxweynaha hadday kasoo baxa digreetadu waqtigaasa la qabanayaa marka dicidu way istiyaaranaysa inuu kumiyaan daynana de way istiyaareena. Fariinna waan jeclahay inaad naga qaadaan golihii dhexe xisbigu inta halkan buu badayay gobolka. Fariintaas waxa weeyaan xisbiga kulmiye raggii ugu horreeyay ee aasaaskiisa lahaabaan anigu ka mid ahaa wuxuu lahaa dastuur loo codeeyey. Waxa weeyaan heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmo ayuu leeyahay qolo walba iyada istoorata. Fariintaad naga gaarsiinaysa waxaan leeyahay waad ka waraysaan guddoomiyaha xisbigu wuxuu soo saaray wareegto waa markii ugu horreysay taariikhda kulmiye wareegto wax lagu magacaabo waxna lagu eriyo annagaa istooran jirnay annagaa ninkaan doona dooran jirnay qodobkaas dad xisbigii dayna naga gaarsiisaan ma aqbalayno sharciyadii xisbiga in loo soo noqdo oo la yidhaho istoorta annaga guddoomiyahaygu waa Sahal saasaan ku taageersanay mana aqbalayno. Markaa qaadaa sharafeedkan aanu sameynay waxaan u sameynay walaalahayaga nooga yimi ilaa iyo wajaale iyo kala baydh iyo hargeysa iyo berbera intay ugu sheyso berbera ugu sokeyso waxaanu leenahay soo dhawaada waxaa tihiin ehelka iyo waxaa u timaadeen ehelkiin waxaa ka timaadeen gobolladayadii waxaa timaadeen gobolkiinii aada iyo aada baan idiin soo dhaweynaynaa si gaara weliba reer gebiley oo naga mudan soo dhaweyn iyo sharaf intan ka badan in loo sameeyo. Sidoo kale waxaa iyaguna munaasabadaasi soo dhaweynta isla mar ahaantaasina lagu maamuusayay ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii munaasabadaasi lagu maamuusayay Ibrahim Mustafa Seyyid iyo weliba sidoo kale oday Cali Madobe oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolkani Togdheer isla mar ahaantaasi halkaasi ka soo jeediyey hadallo badan waana iyo dardaaran waxaana hadalladoodii ka mid ahaa waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ee qiimeynta iyo tixgelinta dhammaantiin idin kooxubnihii golaha dhexaan lagu wada timaadeen iyo odayaashii iyo guddoomiyaha gobolka oo isaga si aada lagu mahadnaqano oo ninka qada sharaftan inoo sameeyey aada iyo aada lagu mahadnaqnaa Sahal Aadan Maxamed oana guddoomiyaha gobolka Togdheer. Intaa waxaa ii dheer haddaan ka hadlo ujeedada anagu dardaaranka iyaga ee fariintaanu sidno ah in la ilaaliyo jiritaanka iyo xisbiga kulmiye oo aan ka diganay inuu baaboo dad gaar oo danagaar leh xisbigii walaaltinimada iyo kalkacalka iyo xiriirka naga dhexeeya sidii u jiri lahaa inaynu ku ilaalino dhammaantiinba golaha dhexe waxaanu ku leenahay anaku dardaaran dardaarankaasi runtii waa mid anaka naga soo go-ay inaanu idin soo gaarsiino idinkuna inaad waajibkiina ka gudataan ayaanu runtii idinkula dardaarmaynaa bal waxaan yaro tilmaami doonaa bal hadda qofka aad aanaanu idinkula talin lahaa inaad docodkiina siisaan marka fagaaraha la yimaado waa talo soo jeedina go-aankana idinkaale waxaanan idin odhan lahaa codka waxaa la siiyaa
awadha la dhaldooro danta guud ka aaji nimaan ay dhahayno hanti ciil u qabino uud badan ka dhaqan nimaan ciidan noqono absi aan ku galino waligii colaad gelin ciil tira la doortaa adduunyadu cusayso calankeena qaado cirifyada adduunka iyo cadaanka iyo madowga iyo caalamka dhex geyn kara fadhiyay anigu meesha la yaado baar hargeysa afar iyo malaa lix saacadood kaagadaa dadka ka soo socday ee qulquli waayey qulqulayay ee meel ku wada sugday ee marada kulmiye sitay ayaa abaal nagu leh kuwaana abaalkooda waa guday waxaan uga jeedaa dee nimaan abaal lagu lahayn ama ka canaaqo ama iska daayi waxba odhan mayno laakiin annagu waa rigaysana aniga gabaygaas way kala qaranyay waxaan lahaale wax iga qarsoon cidda uu doonayo cidda uu sheegay cidda uu la hadlay waa ii qaranya ya markaa samactu wadaacan baa carabtu malaa mid baa meri ka maqlay waan ku maqlayaa isagoore samactu wadaacan waanu qaadanay mudambayntiina waxaa munaasibaddaasi soo afmeeray ogayaha gobolka togdheer mudane weli ley qolada meesha lagu inoogu timi waan aad baan idin kusoo dhaweynaa burco gobolka togdheer ayaan idin kusoo dhaweynaa welcome baan idin leenahay gacmo furan baan idin kusoo dhaweynaynaa xubnahan golaha dhexe ee xisbiga iyagana aad baan u salaamayaa si kastaba ha ahaatee muddooyinkii u dambeeyey ayaa magaalada burco ee xarunta gobolka togdheer laga dareemayey sansaanta xisbiga kulmiye ee gobolkani togdheer iyadoo ay mas-uuliyiintani ay horkacayaan xildhibaan mustafa sey iyo sacad ay magaalada burco ee xarunta gobolkani togdheer kula yeelanayeen mas-uuliyiinta xisbiga kulmiye kulanno gaargaara islamar ahaantaasina ay ugu tala galeen inay ku dardargeliyaan howlaha xisbiga ee gobolka togdheer waa cadnaan miyami telefishinka madaxa bannaan ee bulsha tv gudaha magaalada burco